سلام الله عليكم ومدى صومالية صباح ونعكسن سرلوا هذا ميلك صدافة ديوتك تشوكتان ألقاني وقاس في المس أنا وحانا إنجينير قاس دبعا برامج كساكا وحانكو سوقالان دورنا هويا صومالية أما هويو كترسن أما هويا كسوشي دا قبلة دا صول سنة دي عين أوويلة أيا قسي عجيبة وحا أي كقر دعدي دقالة دي كدعي دا قبل كصول دقالة داس أو هرسي دي خوارج كوين أما مجرم كموسى تشودان dabcan magaalo nabad ah oo dadkeedii ay shirayaan oo loo dhanyahay ayuu 6 February 2023 dagaal toos ah ku soo qaaday dabcan magaalada Laascaanood 6 February kor waxa ay ahayd magaalo nabdoon oo dadku nabadgelyo ku joogaan laakiin horjoogay Muuse Biixi iyo urgufyada uu watay argagixisada ayaa weerar ku soo qaaday dabcan maamadani waa maamo waayeel ah waxa ay ka timi ama ay ku nooleed magaalada markii hore Sool bay ka timi Muqdisho la geeyay dabcan markii Muqdisho la geeyay labadii wiil ay ay dhashay ee caruurteeda ugu yar yaraa ayaa degdeg dagaalka ugu baxay dabcan labada wiil way shahiideen oo dabcan waxa ay ku dhinteen gobolka Sool laakiin ilaahay hadda maamada waxa ay baafinaysa labadeeda wiil oo dabcan ka qayb qaatay dagaalada gobolka Sool ka socda dagaaladaas oo u dhixiya kooxda khawaarijta ee Muuse Juudaan uu hoggaaminayo iyo ciidamada SSC qaatubo dabcan maamadani waa maamul dhulbaanta caruurteeda dhulbaanta ahaayeen dabcan ninka dhulbaanta ama gabadha dhulbaanta waxa ku waajib ah in ay af iyo adinba ku difaacdo qadiyada gobolada Sool sanad yacayn dabcan qisada maamadani wallahi way calool taabatay oo dabcan aad iyo aad ayay u halis badan tahay oo dabcan maamadan realityga ayay ka hadashay oo dabcan waa hooyo waayeel ah caruurteedina waxa ay ku weeyday gobolka Sool dhibaatada dhana maamadan waxa u geysay Muuse mujrim oo ka dilay labadeeda wiil dabcan maamadan waxa ay hadda inkaaraysaa ama ay leedahay Muuse Juudaan oo inkaari kugu dhacday dabcan waxay leedahay qof kasta oo isaaq ah oo ku dhimanaya ama yimi Sool ee dadka ku leenaya waxa ay maamadan ugu ducaysay in uu Ilaahay calaamad degdeg ah ka ifiyo uuna ka ifin doonaa insha Allah maamada muqaalkeedan isla yareeyo doonaa wiilashii Ilaahay ugu deeqay ee garbaha u noqon lahaa nolol iyo geeri midna kuma oga oo waxa ugu dambeysay ayaga oo galayo dagaalka magaalada Laascaanood hooyadan laba arin oo culays ku noqday nolosheeda ayaa isugu wiilashii Ilaahay ugu deeqay ee garbaha u noqon lahaa nolol iyo geeri midna kuma oga oo waxa ugu dambeysay ayaga oo galayo dagaalka magaalada Laascaanood hooyadan laba arin oo culays ku noqday nolosheeda ayaa isugu darsan waana in ay leedahay xiriirka laba wiil oo ay dhashay oo ka dagaal galay magaalada Laascaanood ayaga magacay waxa la qambar Cismaan Axmed saddexdeeda magac waa kuwa telefishinka waxaanu soo booqday in ay gacan qabtaan intaa kuleeyaan tabardar ay haysa qarash muhaayo waa jiranahay marka inay taa kuleysaan saasan idin suuday daawadayaal hooyadan aad arkaysaan ee waayeelka ah waxay maanta soo booqatay xarunta dhexe ee telefishinka SNS xanuun iyo walwal ay dareemayso ayayna u imaaday xarunta telefishinka marka ay maanta soo booqatay waxay noo sheegtay in ay dhashay laba wiil labadaasi wiilna ay ka dagaalamayaan Laascaanood laba wiilanololkuugaybaanqoyoy meelaha in dagaalada meelaha ay ku jiraan baan maqlay Laascaanood iyo meelahaas meel Laascaanood la dhaho inaad taqaaniin kale mooyaan meelahaas ay dhalinyarada meelaha ururkiisa weeyaan dhimashana kuma maqal nooloshoodana ma hayo hadda waa ka markii hore haa oo ay caadiga ahaayeen laakiin hadda caadiba ma aha nin oo dagaal ku jira ama dhintayba warba iskama hayno bidna maal heer Laascaanood wey bidnaan ma dabcan maamadani waa maamo Soomaaliyeed ama waa maamo kasoo jeeda gobolada Sool sanad yacayn hadda waxay ku sugan tahay gobolka Banaadir ayay u qaxeen laakiin labadeeda wiil ama labadeedii garbood labadii wiil ay ifka ka eeganaysay ayaa kasoo aaday ama ka qayb qaatay dagaalka gobolka Sool dabcan labadeedii wiil waxa ay ku shahiideen ama ay ilaahay hadda meshii ilaahay hadda lama humo inay shahiideen iyo in kale inay nool yihiin ama inay geeriyoodeen dabcan maamadani waa maamo dhulbaanta qof allaale qofku muuqaalkan soo gaaro oo kasoo jeeda beelweynta dhulbaanta iyo hartiba dabcan qof kasta oo dhulbaanta xilba ka saaran muuqaalkan inuu sii sheergareeyo oo dadkiisa gaarsiiyo
maamadani waa maamo waayeela almost 90 ayaa dacagaha laga shay laakiin ilaahay baan kugu dhaarshay muqaalkan si share gare oo la wadaag walaalada dabcan maamadani waa maamo waayeel ah oo wiilasheedii ayaa ka aaday dagaalka gobolka sool ilaa haddana nolol iyo geeri midna laguma hayo inkastoo gobolka sool tan iyo 2022 ilaa hadda ay ka socdaan dagaalo u dhaxeeya ciidamada mujrimiinta kooxda Muuse Juudaan uu hoggaaminayay ciidamada xaq u dirirka SSC خاتم يهيل ولالو إس غرب سنة دبعان وار هير دان او إساق او كسو دولي هير كلا دونيين إني بابيان إساق دمانتي وحا أي كاملي سيهين إنو البهانتا لترتيرو او دبعان قبي قدو بخارير دا أي حتى ميل أي كنو ليهين لغا ترتيرو لكن البهانتا إلهي باب دي رق إيه ربي نوالي إيه لصعدا البهانتا عيار عيار كما دمانا يو مانا mana soo dabar jarmi karo oo dabcan waa beel weyn waxa ayna garab ku haysa ama shafka u garaacanaya ninkii la dhashay walaalkii ka weyn baa taagan Saciid Harti Maxamed Harti baa taagan oo majarteen dabcan Saciid Harti Maxamed Harti weeye laakiin Harti weyn oo dhan baa garabkayaga taagan tan kale qof alaala qofkii muqaalkan arka in naadeero walaalay ilaahay baan kugu dhaarish ilaahay darti u sheer gare maamadani waa maamo dhubaanta dabcan wiilasheedii raq iyo ruux midna lama hayo gobolka sool sey waadeen qof kasta oo gobolka sool ku sugan walaal oo muqaalkan aad aragtid gaarsi maamada dabcan taleefankeeda shaashadana ana soo saari doona oo dabcan taleefka laga heli karo ama laga xiriiri karo dabcan sida oo kale hadda waxaa jira qodob kale oo ayuun isla eeg doona oo dabcan ku saabsan kaas muqaalkan fiiriya waa isbitaalka adna aadan islaanta yar ee mina gaasha ah ee hadda Habeer Yunus uu dhan u qeylinaya okay waxaan isla yar eegi doonaa wariye ee qaalib baarood oo warbixin heer sare nooga diyaar gareeyay waxaa ka daran dabcan waxbarashadii gobolka sool tan iyo markay dagaaladu ka dhaceen gobolka sool goobii waxbarashadu way baabeen iyadoo goobii waxbarashada hadda loo bedelay in ay noqdaan in meelo military ay isticmaalaan dabcan reer dhan oo isaaq ah ayaa ku soo duulay beel kamid ah beelaha Soomaaliyeed laakiin maxaad kala socotaa in dagaalkan laga soo abaabulay dalka Djibouti ayna saddex dowladood ay ka midaysan yihiin oo la isku dhaho urur Soomaali ama irir Soomaali dabcan Muuse Juudaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Diiqa ayaa waxa ay ka midaysan yihiin in rubaanta ama daaro la tirtiro dabcan markii hore oo dalka uu ka talinayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii barakeysnaa dabcan laguma safaadi jirin oo dabcan qadiyada daaroodka dib ayaa looga dhigi jiray because meesha libaax baa fadhiyay laakiin markii nin hawiya uu yimi oo abgaal ah wataas Diiqa ay noqotay oo dabcan xaaladu faraha ka baxday okay qaalib baarood ayaan isla eegi doonaa insha Allah uguna qadiimsan magaalada Laascaano albaab subax walba waxaa mari jiray kumanyaal arday ah waxa uu si rasmi ah u xidhmay 7/28 markii ay ciidamada Soomaaliland soo weerareen Laascaano waxay daloolisa ku dhacday nolosha ardayda magaalada waxaa barakacay in ka badan 30,000 oo arday ismahan waa mid ka mid ah meheradihii ay ardaydu u soo doonan jireen muuse saacaha waxa uu jiraa iskuulka in ka yar 20 mitir 6/2 markii ay ciidamada Soomaaliland ku soo qaadeen weerarka magaalada Laascaano waxay halkan ku dhufteen marfac waxa burburay ma aha noloshii ardayda oo keliya ee waxay maraakiicda Soomaaliland daaqada kala baxday noloshii bulshada Laascaano guriga waxa uu tallaabooyin u jiraa iskuulka Muuse Yuusuf waxaana ku dhacay marka ma hubo inay halkan ku naf waayeen qoyskii guriga balse waxaa weli aqalka dhex yaalla agabkii noloshooda buraashkii iyo boorsadii
waxay wali yaaliin marfuc halkii uu ku haleelay hata xarumihii jaamacadaha iyo dhamaan goobihii waxbarashada dhamaan cusbitaalada waxa loo bedelay xarumaha military ugu tababartaan ardayda tacliinta sare ismaha waa waaxda caafimaadka ee jaamacadda soo waxay garabka isku hayaan cusbitaalka guud ee laascaano halka kama socoto waxbarasho macallimiintuna waxay ku hawlan yihiin badbaadinta shacabka jaamacaddii soo saari lahayd dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinkii mustaqbalku waxay isu beddeshay qaybta gargaarka degdega ah kadib markii ay ciidamada soomaalila si joogta u duqeeyeen cisbitaalka guud ee magaalada laascaano dabarka kale ee magaalada waxaa ku yaala qaybta caafimaadka ee jaamacadda halkan ugu kaadi qaalib baaruud dabcan qodobkeena koobaad wuxuu ahaa maamo dhulbahanta ah oo labadeedii wiil uu gobolka sool ku xasuuqay ama uu ku dilay mujrimka weyne muuse juudaan dabcan sidoo kale maamadaasi waa maamo waayeel oo hadda waxay ku sugantahay caasimadda ummadda soomaaliyeed ee muqdisho dabcan maamadaasi raq iyo ruux kuma hayso labadeedii wiil oo ka qayb qaatay dagaalka gobolka sool ka soconaya dabcan maamadaasi waxa ay habaar hawada usoo marisay muuse juudaan iyo wax allaale wixii la socday in calaamad degdega ilaahay ka if iyaguna ka ifin doonaa dabcan qodobkeena labaad wuxuu ahaa xarumihii waxbarashada gobolka sool oo cusbitaalo isku bedelay oo dabcan warbixin ayuu inagu diyaariyey qaali baaruud dabcan hadaad tahay qof dhulbaanta ama hartiya walaalow muuqaalkan sii sheergare maamada soomaaliyeed ama maamada dhulbaanta ee labadeeda wiil raadinaysa raq iyo ruux dabcan waa maamo aad iyo aad u dhibaataysan waana maamo waayeel ah dabcan waxay ku sugan tahay caasimada ummadda soomaaliyeed ee muqdisho inaad erow la raadi caruurteeda siina sheergare muuqaalka like iyo commenti fiicanna ka soo qor insha allah jaw